maareeyaha dekedaha Soomaaliland mudane Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa maanta hortagay guddoomiyaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaas oo ay warbaahintu tibajoo ka ahayd markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay guddoomiyaha ku xigeenka guddoomiyaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Xiliiban Maxamuud Axmed Ubsiye wuxuu sheegay in kulankaasi ka mid ahaa kulanadii ay la yeelan jireen mas'uuliyiinta qaranka Xiliibanku wuxuu intaas ku daray in maareeyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay ee ka tirsanaa dekedda Barbar ay ka xuquraysteen hawlaha shaqo ee dekedda ka socda isla markaana ay siiyeen warbixin wanaagsan oo ay ku qanceen Maanta Khamiisa bishuna ay tahay December 27kii December 2020kii guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga waxay kulan hawleed iyo warbixin la yeelatay dekedaha Soomaaliland maareeyaha iyo hawlwadeenada dekedda ujeeddada kulankaasna waxay ahayd inaanu ogaano maadaama xeerkii dekeduhu hor yaallo xeerarka muhiimka ah marka loo baahan yahay in la ansixiyo ay ka mid yahay iyaanu u yeedhanay si ay faahfaahin iyo warbixin iyo inaan ogaano waxyaabo dee waa farsamo oo farsamooyin fara badan oo dee guddiga ka maqan inaanu wax ka weydiino ayaanu ku tala galnay marka runtii aad bay u mahadsan yihiin siday u ajiibeen imaatinkaas iyo codsiga aanu ka codsanay wax badanna ilaa 2 saacadood malaha ku dhawaad waan wada joognay wax badan oo xildhibaanaduna ay weydiin iyaguna ay faahfaahiyeen ayaa jiray aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa waana waxna caawinaya xeerkana caawinaya oo xeerku si golaha uu u tago golaweynaha isaga oo turxaan baxsan isaga oo faahfaahsan isaga oo dee wixii markii xildhibaanadu inta badan waxay danayaan wixii inay fahmaan ogaadaan markaa taas ajligeed iyaanu marka u yeedhanay hay-adda dekedda waana dhici kartaa in ciddii aan u baahanno oo kale inaanu u yeedhanno si xeerkaas uu u noqdo xeer anfacaya dalka iyo dadka isla markaana dekedaha Soomaaliland ay noqdaan dekedo hawlgelaya oo ku hawlgelaya sharcigan oo aanu hayno ama mashruuc sharci weeye imika waxaanan rajaynaynaa in si degdegana aanu u ansixinno markaan golaha u gudbino intaas weeye ujeeddada aanu u keenay xeerkan ama dee aanu ula ballanay dekedaha maareeyaha dekedaha Soomaaliland iyo hawlwadeenadiisa marka aad bay u mahadsan yihiin mar labaad waxaan u mahadcelinayaa iyadana saxaafadda sida wacan ay ula socdaan mar walba ay u gaarsiiyaan dadweynaha kolba wixii golaha ka socda iyo dhaqdhaqaaqiisa geesta kale waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo sheegay in ay guddidu ugu yeedheen sidii ay wax uga weydiin lahaayeen waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan mustaqbalka soo socda isaga oo maareeyuhu tilmaamay in wixii su'aalo ah ee ay weydiiyeen guddida ay uga jawaabeen taasina ay tahay mid guddida waajibaadkooda ah oo uu siinayo dastuurku in ay dabagal ku sameeyaan howlaha ay hay-adaha dawladdu qabanayaan ista noogu yadeen wax naga weydiiseen xeerka runtii waxaan jineysaa inaad danaynaysaa inaad xeer kasiyo wanaagsan oo soo saaro qarankan marka mar labaad saxaabba diyaar baanu idiin nahay markastoo noo baahataan iyo hawlwadeenadaba waxaan mar labaad idiin mahadcelinay xeerkaa qarankan 2 saacadood dheeraad ku jiray markasta inaanu faahfaahin alaala naga weydiiyo ka jawaabo insha Allah aad iyo aad ayaan mahadsantahay